kulankan oo looga arrinsanayay midnimada beelaha gargaarta ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana uu daba socday kulamo hore uga dhacay qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya iyo wadamada caalamka, kuwaasi oo la doonayay in madmadowga iyo kala aragti duwanaanshiyaha ka dhaxaysay beelaha walaalaha ah ee gargaarta lagu soo afjaro. Waxaana beesha Maxamed Gargaarte oo in muddo ah beelaha kale ay dhinac u riixayeen, hadda la gartay in si wada jir ah ay u wada jiraan beelaha gargaarta maadaama ay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay isla markaana aan waxba isdheerayn. Nasiib wanaag Ilaahay baa dadka la siiyey bilaabay in kulanadan ay dhacaan, barnaamijkan iyo walaalahay naga maqnaano iswalaashano oo gacanta aan isqabsano oo aan hal ujeedo noqono. Qoladii bilowda kheyr iyo nabad Allah ka siiyo, aad iyo aad ugu mahadsanyihiin. Qof walbaba meeshiisa uu ku fahmay wixii la galay inay qalad ahaayeen waa dambowneeyay. Ilaahu naga caafi, adunkuna ina caafiya, adunkuna caafiya. Ani waa afka magacay ku hadlaya iyo magaca golaha aan hogaamiyaha u ahay, waxaan idinka dalbanay inaan idinka caafinayno, waxaan rabnaa inaan caafitaan. Ilaahay baa noo gartay inay sidaasi dhacdo oo maantay iskugu nimaadno annagoo caafi dalab idinka ah, haddana inaan dareenno xanuunkaas oo marteen. Waxaana hubaa inaad ku soo gudubteen kartidiinna iyo awooddiin ee aan waxba laydin hambayn. Oo aan ku weydiisanayno cafi, marka hore Ilaahayna abuuray oo aan khaladkii aan ka galnay walaalahay, marka labaadna aan walaalahayn ku weydiisanayno inay naga cafiyaan khaladkii dhibaatadii dhacday. Runtii anigu waxaan ka socdaa nimanka la yidhaahdo Silcis Gargaarte. Silciska waxaa la yidhi walaadkii aabihii Gargaarte wiilashiisa midba waxba ugu duceeya la yidhi. Marka Silciska waxaa loogu duceeyaa xagga maaragta diinta. Waagaas marka waxaan ku dulmanay dalkii annagu Ilaahay nagu abuuray, waan ku dulmanayna ku dhibaataysnay intaasoo qarnay, waan u dagaalamaynay idanka Ilaahay guri hawl iyo shaqadaan u haynay. Wax alla wuxuu kii kalolaa dheerahaas ku sheegaya uu qaban lahay waanu haynay, saasoo ay tahayna waan ku dulmanay dulmigana waa rabu. Anigu ku hadlayo magaca beesha, waxaan soo dhoweynaynaa soo dhoweynta walaalahayn aan muddo kala maqnay. Haddii Ilaahay idinkeed leeyahay caawa ay muddo badana la soo waday laguna jiray sidii mataqaanaa kor loogu bixi lahaa iyadoo guntoosa laga soo bilaabay, maantana ay u socoto kor u socoto, waxaan ku faraxsanahay. Marka waa xaqdi baa alla tusay dhibkan weli dalka ka taaganna waa xaqdarada cadaaladdarada iyo dulma walaalis dulminayo waay. Sidaa darteed waxaan rajaynaya caawa haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay baa reer Gargaarte, haddaan nahay hawiye, waxaan rajaynayaa caawa qalbigooda inay ka baxdo. Haddana anaga waxaan wadnaa imaamad calaan wadna haddaan mudiloodnahay. Mahadsan tihiin suldaanka, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda dhan waa hal. Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxid, hal ummad waaye. qof cad qof madow kama fadli badna, qof guduudan qof cadaan kama fadli badna, ummaddu waa hal mid. Waa Ubaas Cabdifitaax Cabdulqaadir Ubaas Nuur, waa dad isku mida oo walaala oo ehela ayaa la leeyahay. Kasaawa kasaawa waxaan ku guunaa mnaqa waxaas waxaan nabdoonkii beesha xawaadle oo suldaanka asagoo caleema saaraya labadaas gacmood waan nahay suldaankii garabkaygu taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya dhammaantii waxaan leeyahay sidaas ha la wada ahaado. Gargaarnayo guurti baa la wacay, gargaarta inuu heshiiyo gablahan adigo laysku soo wada gurtaan garawsha dhaco hadduu la soo gacanyo dafafkii horaa la galay qofkii marka curadkiisii goori intuu riixa yidhi gogol inta wada galno wax cuni ma karno
أنا عدة أرنتها سواء بابوشي هي مؤامرات مالكة من مأغن لكن وحي هاي تاريخ مدو وضدك سومرتي إنا نعاوه سيكا سومالي فقدو إيه عاوه رالك نقوم مصلحة هايو إلا هاي سوء قاسي شرف هيتهاي وحن ربا سيدا سومالي دو عمامة دو سارتي إنا نقوم سارنو عاوه رقي يدومر هالكانا فقدنا وقاسكا محمد قرقارتي عيدروس إيو نبضونك قول إيه محمد قرقارتي مبارك علي حسين dad badan oo madibaana ayaa maanta waxay aaminsan yihiin oo ka hadlaya YouTube-yada aragteen ayaa maanta waxay aaminsan yihiin oo qalbigooda ku jirta waxaan la wado inay beenta guurka waxyaabo ka waaweyn aan jireen bal horta aan saxno qaladaadka waaweyn aan iska arko inaan nin hawiye ahay leeyahay Allah i wanaajiyo abuur wacan iga dhigo ilmihii nabi aadam iyo ubadkii xawaan oo hoo abtiris baan leeyahay anoo isagoo kala axadka i xaqirahaye i hayb soo caaye ee in aanan lahayn aniga oogada iga saarayo afkar jaahiliyo oo aqligu u diidayo anaan iyo lama rabe inaan ka liito ood adigu iga fiican tahay aayadka quraanka iyo xadiista ba ka ken dama gogashan quruxda badan ee qaymaha badan ee qayaha badan ee juhdiga fara badan la soo galiyay ee lagu xaal marinaayo lagu qalbi xaraayo lagu soo dhaweynaayo beesha maxamed gurgaarte oo ah walaalaheen aad baan ku faraxsanahay kooda sharafta ee ummadda Soomaaliyeed ee isku timaaday dumiga wadigaana waxaan ku faraxsanahay meel dumiga laga dadka raadinayay inay jooga kulli intahaad la soo dhamaaday waa farxad iyo mahadcelin ee reer UK oo nagu soo dhaweeyay ilaa maalintaanu ka soo degnay airport-ka ilaa maantaanu farxad iyo casuumad iyo sharaf iyo qalbi fiican aanu ilaa hadda ku hayno aad baad u mahadsantiin baan u leenahay anigoo ku hadlaya waftiga ka yimid Mareykanka waxaan kulli dacaa waxa ka dhacaya waanu maqlaynaa waxaan ku soo dhaweynayaa suldaankii guud ee reer gurgaarte suldaan mubaarak cali xirsi anu hambalyeynayaa oo guddidii soo agaasintay arrinkan wax dhacayna dib looguma noqdo adduunkan horaa looga sii socdaa balse waxa ay arrinkani ku saabsan tahay waa arrin dhaqan maadaama arrin dhaqan ay tahay waxay u baahan tahay dhaqanka hawiye inuu istaago ilaahay ummadda Soomaaliyeed burcad ay soo mariyo min dacal ilaa dacal ilaahay nabad ka dhaxdhaliyo